inta kale iyo barnaamijkeena xoogaal waxaynu ku soo qaadan doonaa taariikhdii xaaji Ibraahim Nuur jaamac oo ahaa dadkii horseedka oo ahaa gobonimada dalkan jamhuuriyadda Soomaaliland 1960kii waxa nooga waramaya wiilkiisa Cabdikarim xaaji Ibraahim Nuur jaamac oo ka tirsan walba joogta wadanka Canada muddo ku sugnaa dalkan Soomaaliland geesta kale Cabdikarim waxa uu ka hadlayaa marka laga tago taariikhda iyo facaweyn ee uu lahaa xaaji Ibraahim Nuur jaamac sida ay dimuqraadiyaddu uga shaqeyso wadanka Canada iyo sida uu la shaqeeyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ka jaaliyad ahaan iyo ka shakhsi ahaan marka uu halkaasi joogo Waraysi kariye Axmed Maxamed ayaa waraysigan la yeeshay Abdikarim xaaji Ibraahim Nuur aad iyo aad baad mahadsantahay inaad maanta idaacadda Radio Hargaysa nagu soo booqato oo aanu waraysi kula yeelno ugu horey bal marka hore waxaan jecelahay intaynaan gudagelin faahfaahinta waraysigeena iyo inaad marka hore bal taariikhdaada iyo meel halka ku soo kortay iyo meelaha aad wax ku soo baratay nooga waranta marka koowaad bismillaahir rahmaanir rahiim horta marka ugu horeysa waad maatantiisa kariye iyo qadar saaka waxa sharafiya inaan halkan idinku marti noqdo adigu yeedhaan idaacadda stuuriyaha Radio Hargaysa oo muddo fara badan soo jirtay sharafna ay tahay runtii oo markii ugu horeysay marka magacayga waxa la yiraahdaa Cabdikarim xaaji Ibraahim Nuur waxaan ahay Somalilander ka soo jeeda gobolka Awdal laakiin ku barbaaray kuna dhashay deegaanka Somaliland marka waxaan ku dhashay sanadkii 1962kii magaalada Boorama anigoo aabahay marka uu ahaa odayaashii waaweynaa ee taariikhda ku lahaa Somaliland una kamid ahaa afartii wasiir ee gobonimada soo saxaday marka bacbishirba markii dambe noqday siyaasadda marka inkastoo reer berberiya Hargaysa waxay la ka Boorama ku dhashay markan xagaa ku joognay sanadka marka waxa intaas horta dhalashadaydii meesha aan ku dhashay waxa kale oo aan iskuulka ka hoose dugsiga ahaa hoose dhexe dugsiga labaadna waxaan ka galay isla Boorama oo ku xigay waxaan galay dugsiga dheyga la oran jiray xagga shacabka ku yaala Boorama dabadeedna markaan inta dhamaystay ayaan Hargaysa u soo wareegay dugsigaas shacabka isna ku yaalay waxaan ka galay markaa dugsiga dhexe intii iga dhinayd markaan ka baxay secondarygii waxaan galay dugsiga farsamada gacanta qaybta xisaabaadka sanadkii waxaan dhamaystay 1997 dibadna hadana waxaan tagay dibadda wadanka Hindiya la yiraahdo wadankaas gobolkiisa Maharashtra magaalada Pune la yiraahdo marka waxaan ka galay jaamacadaasna waxaan ka dhamaystay undergraduate-kii jaamacadii hore anigoo ku dhamaystay xisaabaadka advanced accounting and auditing dibadna markii aan inta dhamaystay wadankan dib ugu soo noqday aabahay oo bacmushir ahaa nin weyn ahaa markii dambe siyaasadiiska haray oo Hargaysa deganaa loo wada yaqaan bacmushir weyn ahaa ayaan soo noqday si aan marka aniga oo ahaa caawiyo runtii ma markii hore igu wimi jirnay asxaab badan oo inka gurubyada oo halkan jooga IMF too shaqeeyaan Maxamed Ibraahim Guuleed Umar Xaaji Umar Ahmed Yaasiin isla halkan qorsheynta uu yahay consultant groupkaasna wada iskuul ka soo baxay jaamacad Mareykan baan wada higsanay inaan tagno on master ku soo sameeyay laakiin aabahay baa markuu halkan anagu imiday guri waan ku baahnay qof weyn baan noqday waxaan doonayaa businesska igala wareegto caylada hawsheedii waxay igu yaraadkaatay qof bini'aadan aan ahay markaad jeceshahay inaad waxbarasho sii wadato dabeetana halkaasaan ka sii isaga la shaqeynay marka dabeetana markaan isaga xoogaa la shaqeeyay wallahi waa aragnimo badan bay noqotay bacmushirkii uu wada tusay isagu waa arago badan oo bacmushir ballaaran oo ila Djibouti ku xidhnaa ilaa magaalada dibadda marka isaga la shaqeeyay intaana kadib markii bacmushirkii aad gashay aad la wareegtay muddo kadib wadanka waad ka dhooftay ha horta sida ay u dhacday waxay ahayd bacmushirka markaan abala shaqeynay dagaaladii sokeeye magaalada halgankii kacdoonka dawladii kala taliska ay siyaad bare laga soo horjeeday ayaa waqtigeedii soo dhawaaday marka cidna ma ogeyn waxa dhacay ilaahay baa horta wax walba og marka doorasho uga ma antagina waqtiga way ku dulacay dagaalkii inkastoo aan habeenka Hargaysa la soo galay hadaan khaldanayn April bay ahayd 1989 or 87 May 89 bay ahayd ya markii burca lagu soo horeeyay
أنا مركها أيدير كي بهيد أنت هذا صحيح راليقها وقت باك سوري قرر كولكشن مركا دوي بانك مغنى وشقوق مغنى أبنا وجيريودي 1987 إلهي نحرس جناسية جيريدي سنة الشرف له تاريخها لو سوق يبكر والله هرجيس لو ما كرهني أنا السنة يقول جيجا مدحتوية دايما مدحوين مكرنسا مدحوين موسى بيها عبدي وأنا سلام هل كانوا قدر سجي الدولة ديسا يمدحون كوين كيسا عبد الرحمن عبد الله سيري يقدمان قوله يسوي سيرة guriga ay hadda madaxtooyadu tahay dabadiisu guriga aabuha waa guriga ka dambeeya marka waqtiga dib ugu soo noqday dib waxaan ku maqnaa Dubai markaan soo noqday already maalinta burca la soo galay diyaaradii ugu dambeysay ee Djibouti ee airport kenan tibida ka noqotay diyaaradaas la socday oo waliba nala dhici kaaray Ilaahay baa naga badbaadiyay way fadhiisan karo nimankii wadanka ka tarinay Morgan inuu haban maayaan kala oran jiray airport ku joogay oo jabhada gurigiisa ka soo saartay oo orad ku tagay waa waxyaabo Cabdi Bilal loogu bixiyay ya waa taariikh aad u ajaayib ya marka isagii groupkiisii baa joogay airportka khasab bay kaga dhigeen diyaaradii oo siin petrol ninkii garanaya maqlay baa ogaay inay noqoto marka diyaaradda waxa looga baqay inay dhexda ku dhacdo ciidamada Faransiiska soo kiciyay maca diyaaraddu marka low flight bay noqotay oo waan dib badan ma waa lagu xunqaay way altitude-keeda hoosay marka taariikhda saasa aan maalinta kaga tagay wadanka dagaalkii igu dulacay markii dambe soo gali doonay iyagoo dagaalkii socdo wallahi hawl badan ummadda dhan bay soo gaadhay dad badan baa naga dhintay halgan badan baa la soo galay taariikhda ma doonay inaan ma garanaysaa dushu man ka sheegi waa wax laga yaabay dadka xasuusisaba wax dhibaatooyin badan oo markii dagaaladii naga dhamaadeen aan way caylad baan mas'uul ka hayo inaan meel nabadgeliyo akeeyo oo ma garanaysaa hadana u shaqeeyo marka xabar man wareega xafiis baan ka furtay xafiis yar oo baa mushtaro markaan isla waxa ku wada lagi waqti xun bay baahay waxaan yar wado import export xamar baan marka reerkana geeyay dabadeetna marka wallahi arkay xamarna inay soo baabaaso dagaaladii ay aad u baabay la isku lab dhintay ma garanaysaa dawladdii dagaal xun qaaday oo saameeyay ummadii oo dhan dadkii qaxooti ay noqdeen waxaan arkay inay meeshii aad u adagtay marka alxamdulillah islaan hooyadeeyo ma sha Allah Xaji Yusuf daahir raagi oo halkan aad ugu xusay way nooshahay oo waalid qiimo badana ay igula talisay wadanka iska bax marka way ugu adkayd laakiin 90s October 7keedii hadana diyaaradii ugu dambeysay xamar ka baxday yaan raacay anigoo Mareykan marka u gudbay wadanka Canada aan tagay saasan marka Canada ku tagay صح waan gartay Canada marka tagtay kulay inta Soomaaliland marka ay dhalatay kadib xisbiyadii la aasaasay kulay xilal iyo ama community-ga ama dadka shaqaalaha Soomaalida halka diga maarnaaday xilal baad u qabatay oo wada soo shaqeysay barka warramteeda taad lafteeda horta alxamdulillah rabbil caalamiin waqti hore intee haddaan yar kugu dib noqday si aan sheekada isku xiranto qaxooti la hayo qaxooti marka la noqday adduunyada meel walba loo orday marka waan cusbeen sharciga markaan qaadaneen meesha xoogaa degnay indii baa noo furmay wadan aad u dhalan marka tagtana way iska hawl badan tahay luqadiisii ma garanaysaa deeba ku rooyahay dadkii wixii oo dhan baa kugu wada cusub marka waqti weyn ugu yar qaatay inaan is urursano oo nin walba meeshu ka soo jeeday kasta Soomaali guud laga wada af Soomaali lagu wada inteedii horta Somaliland ka tagtay aadna waa loogu nastay oo dadka dibadaha joogay dadkii lagu baxay bay ahaayeen dadka wax soo diray iyagu ba qaxooti oo dhibaataysan laakiin nabadgelyo meel ay joogeen markii aan establish gareynay xoogaa yar qof walba sharcigii qaatay nin walba uu dadaalay waan dhisanay marka community ilaa hoostan ka soo dhisanay community aan samaysanay marka Somaliland marka ragga horeeyo fara badan oo waaweyn baa iyo marka hore ku salaakin anigu waqtiga aan gabtay waan yaray laakiin markaan indhaha la baxay anagoo kullu dabeecaddeeda iska hayd inaan public wax u qabto oo iskaga dhashay inaan dadka wixii community-yada ay waxa caawiyo community waan establish gareynay dawladdii wixii baan dhex galnay marka anigu shakhsi ahaan community-ga Somaliland wax badan baan la soo qabtay gurubyada wax la soo qabtay baan ku jiray markii dambana waxaan sameeyay web page la oran jiray www.iranka.com oo community ahaan anagu tala galay in waxyaabaha aynu danaheena lagu furiyo web page kale fara badan oo jireen oo ayaguna Somaliland inama fara badan meel badan ka sameeyay marka waxyaabaha wararkeena lagu faafin jiray
community-gaana markii dambe wallahi irregularise gareeyo ogaadi inaan ka mid ahay hal doorada meesha joogay wax badan ka qabanaya tusaalahaan xisbiyada asaasinkoodii iyo markii dimuqraadiyadda Somaliland la taabageliyay la aasaasay wala la soo shaqeeyay laftigooda xisbiyada markii laamihii ay halkaas ku lahaayeen waan la soo shaqeeyay walaal waxaana aan tusaalahaan ku soo sheegaya xisbiga ucud oo kale markii Faisal Ali gudoomiyaha u yahay wuxuu isoo wakiishanaan Canada qaybta Ottawa uga wakiil noqdo marka midaan la shaqeynayay xagga constitutionka xisbiga iyo waxa soo dhan wixii aan kala shaqeynayay golaha xukuumaan jirno dibad baan joogay laakiin wax badan baan la soo qabto shirar badan aan la abaabulay oo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda mudaan xogaa la shaqeynayay markaan la shaqeeyay markii dambana xisbiga dadku isku siyaasad qof baad la shaqeynaysaa mar waxa wala kala weecdaa way xisbiga sida wixii adigu mabaadidii aad aaminsaneen ka Somaliland la wada yahay hadana asxaabtu waxa loogu kala bariyaa afkaar markii dambe gudoomiyaha xogaa baan afkaartiisii anigu iska dhaxarki kari waayay marka waan iska casilay markii dambe waxaan ku beeray hadana wadan xisbiyada kale wadanka jira I think udub baan xogaa support garan jiray hadan runta iska sheego kama damayntiina wallahi kulmiyaan anigu inta badan support garanay saddex xisbi soo Abdikarim Xaaji Ibraahim Nuur waxa ku dhalay oo aabba ku ahaa nin magac ku leh Somaliland oo kamid ahaa dadkii halgankii Ingiriiska markii laga xoreeyay wadanka aad uga soo qayb qaatay oo dadkii waliba la wakiilinayay markay noqoto in iyaga hor fadhiistaan kamid ahaa aabbo wax taariikha ama ma kaaga sheekeeyay halgankii la soo maray oo wax ka haysa horta waad maadsantahay Sakariye aabbo waan la sheekaystay runtina maadaan sidaan ku sheegay markii aan jaamacadda hore ka baxay dib u soo noqday intaan hadana dibadda tagin waqti baan u helay anaga yar waayeelo makrasa aday korayo marka aqligaygu taamiyay inaan sheekaysano waan isku dhadhaweyn marka taariikh badan buu wallahi iga sheekeeyay taariikhaha ugu qiimaha badan la waxa kamid ah halganku meelo badan buu soo maray horena waan waraysi hore loogu siiyay waan soo koobay rag waxay ahaayeen halgabayaa oo meel walba maray isaga makarasa gruubo fara badan sida la ogyahay calankan aanu hadda maanta taarsanano oo calan sharaf leh Somaliland weeyaan waa calan loo sameeyay laakiin haddaad u fiirsato taariikhda malaha dhalinyarta badankooda aad uma garanayaan calankan buluuga ee markay Soomaaliya oo dhan ku faanto nimankii ka dambeeyay waxay ahaayeen niman Somaliland dirsaay abahayna kamid buu ahaa makarasa wuxuu ahaa Ibraahim Nuur Ali Garaad jaamac oo ka soo jeeday gobolka Sool Ibraahim Nuurna awdal buu ka soo jeeday Maxamed Xaaji Ibraahimna igaal oo ka soo jeeday gobolka Saaxil iyo Ahmed Xaaji Ducaale Ahmed Kayse oo isna gobolka Togdheer ka soo jeeday hadda ku saxsanay afartoodaas ayaan 26 Juun 1960 calanka soo saxeexday ee Soomaali calankii ugu horeeyay ka nasiib ka nasaarna halkii laga saaray walaalada garanaya Hargaysa maanta masaajidka dabadiisa weeyaan ya 26 Juun ee tibcada uu qaaday marka waa taariikh aad u qiimo badan halka ay kaga jireen taariikh u baahan in la xusana aniga sida ila tahay oo inaan la hilmaamo ahayn taariikhuna way istaba socdaan taariikh walba waxay leedahay waqtigeeda marka anigu waraysigii habeen saddexaadkii telefishinka qaranka ka qaaday waxaan soo jeediyay si loo xuso taariikhda wadankuna ma garanaysaa maadaama uu yahay beelo kala gedisan oo laakiin haddana isku mid ah oo meel u wada socda qowmiyadna aan doonayna inaan noqono in taariikhda odayaasheena aabayaasha wadanka aan xusno aan ku xusno waqtiba ma garanaysaa sida ugu bixinta dariiqada aan soo jeediyo aan ku celinayaa maantana gobolka awdal ilaa Hargaysa in loo bixiyo Xaaji Ibraahim Nuur highwayga ka Hargaysa ka baxaya ilaa berbera u baxayna loo bixiyo Maxamed Xaaji Ibraahim cigaal ilaahay naxariis jannada dhamaantood ka kale ee burca ka baxaya ilaa berbera loo bixiyo Ahmed Xaaji Ducaale Ahmed Kayse ka kasiis baxaya burca ka tagay ilaa saanada loo bixiyo Ali Garaad jaama waayo sababta taasi waxay isku soo dhaweynaysaa maca community-ga Somaliland ee beelaha kala oo xaqiiq marka loo wada hadlayo wadankana wada leh ya marka taas intaas ayaan kaga baxay waan gasay marna aaba lahu naxariistay marka ga sheekiyay maalin ku adkaatay oo ay arinka meel ka soo qabtay waayeen oo haddana markii dambe ay xeleen dariiqa uga baxaan aad iyo aad u naasantay waxay su'aashaasi horta su'aal qiimo badan
waxaan u maleynayaa dee ninkii taariikhdaa garanaya iga weyn baa garanaya waqtiyo badan baa gumaysigu u ballan qaaday ma garanaysaa gobonimo doonadaas fara badnaa ee soomaalida markaa magacooda ahayd ee waqooyi galbeed markaa hadhow dadka ka soo jeedana ay ahaayeen marka waxaa jirtay mar ingiriisku uu u yeedhay baa jirta oo ingiriiska loogu yeedhay haddana la soo celiyey waqtigii taariikhda aad uma hayo inay ahayd baan manaya kontonnadii 18 laakiin mar walba khaayinimo horta way ku jirtay gumaysiga waayo sababta dawlad gumaysi ciyaar ma waa dawlad aad u dhiib wadan adduunyada dhan gumaysatay gobonimo doonada may jecleen waayo waxay ulus garanayeen wadan dhan oo ay xorriyadiisii dib u siinayaan marka waqtiyo badan laakiin odayaashan hore dad caaqilin ay ahaayeen kalidood ma ahayn waa laga dambeeyay dad wada tashanay bay ahaayeen dad isku xidhnaa bay ahaayeen dad meel ka soo wada jeeday bay ahaayeen had iyo jeer markaa hadday dhibaato ka timaado mushaawiro way wada hadlayeen abayna waxaan maanta dee iska hadlayaa taariikhdeedii intan waad magaranaysaa iga wareysatay una nasiib wanaag waxaan helay cajalad uu isagoo kaga hadlayo gobonimo doonkii oo aan YouTube ka dhigay ayaan la sheer gareeyay magaranaysaa inamada raadiyo Hargaysa sida qadar iyo adigana waxaan jecelahay inaan maalinta dambe ee waqti aynu helno YouTube ka kula sheer gareeyo live uu kaga hadlayo waxyaabo fara badan oo isagoo ka sheekeynayo taariikhdiisa nasiib wanaag waxaan wareystay aqoonyahan iminka wadanka Canada ee Alberta degan oo professor Dhiirana leeyahay Maxamed Dhiirane oo nin taariikhda aad ugu xeel dheer ayaa ku sameeyay TCC markuu jaamacadda ka baxay aabahay marka taariikhdaasina waan xusi doonaa insha Allah waqtiga dambe insha Allah maxaad bulshada Somaliland maanta ku dhageysanaysaa radio Hargaysa ku xiran aad talahaan ugu soo jeedin lahayd adigoo sukabaya khibradii aabba iyo halkinkii hore ee kaaga sheekeeyay iyo tamaanta adigoo isku xidhaya maxaa talahaan bulshada Somaliland aad u soo jeedin lahayd wallahi talaba aan inta badan u soo jeedin marka ugu horeysa u soo jeedin ugu muhiimsan waxa uu wada jir in ay Somaliland wada jirkeeda laga shaqeeyo Somaliland waa wadan maanta taaba galay in badan ma garanaysaa in ku soo wareegnay ilaa maalintii xorriyadda dib loo soo noqday la establish gareeyay beelaha ay heshiiska laga sameeyay Boorama xuskeedii kii burco ma garanaysaa taariikh badan ma soo baro madaxweynayaasha ilaa ma garanaysaa Abdiraxmaan waxa ku xigay ma garanaysaa Maxamed Xaaji Ibraahim waxa ku sii xigay ma garanaysaa Daahir Rayaale waxa ku sii xigay His Excellency all of them Ahmed Maxamuud Siiraan maanta ma garanaysaa His Excellency President Muuse Biixi Cabdi waxaad arkaysaa inaynu qaadnay tallaabo wanaagsan oo jiha haysato oo dimuqraadiyada marka maadaama aynu wadankeennii maanta uu noqday wadan dhisan oo horumar tiigsanaya waxaan kula talin lahaa wadajirka wadanka in dhammaantood laga shaqeeyo wadajirkuna wuxuu ka imanayaa gacmaha oo la isqabsado wadankeenna waxa kaliya u harsan waxa weeyaan ictiraaf waxa kale oo harsan in development xagga magaranaysaa infrastructure-ka aad looga shaqeeyo oo dariiqadan go'an iyo magaranaysaa waxaan wada xun maalin kaliya wax laguma gaari karo laakiin ummadda hadday meel ka soo wada jeesto damacdeena wax qabato oo dakhliga wadanka si wanaagsan loo maamulo oo dakhliga wadanka dib wadanka loo geliyo magaranaysaa horumar sicir bararku waa waxyaabo inoogu dhibaato badan imikayna haysta dee dhaqaalayahanno fara badan baa jira aniga laftirkeyga aqoonteyda ilaa mastery kolley khibrad badan baan u leeyahay inta iga qusaysa dee in baankeena dhexe laga shaqaysiyo sidaan horeba u sheegay uu noqdo baanankii kala controla sicir bararka lacagteena qiimo loo yeelo lacagaan qalaadeen ku xisaabtaman wadamada jaarka xiriir wanaagsan la yeesha aan export iyo import wax soo saarano waxyaabo badan baa jira oo laga qaban karo marka xagga kale ee foreign affairs-kana rag baa kulay ku takhasusay wadankeena kulay wuxuu u baahay in albaab walba loo garaaco si magaranaysaa ay u soo dhawaato ictiraafkii nabadgelyadii waan haynaa maamul waynu samaynay deesaa loo daadiyo aqoon-yahano fara badan oo joogaan way jiraan waxaan sharaf u helay intaan joogay inaan shirar kala qayb galo shirkii ugu dambeeyay markii madaxweynaha la dhaariyay qolada Inspire Group la ilaa madaxweynihii hore lagu soo celiyay Ali Khariif Professor Samatar Jamal Ali Hussein magaranaysaa Ali Bile rag badan aadna anigu qolada hadlaysay banalka kuma jirin laakiin aad bay u qurux badnayd waayo fikrado aad u qiimo badan oo meelo badan taabanay baa la isku yimaad marka shirarka noocaasina waa shirar aan encourage garanayn in la sameeyo oo madaxweynaha iyo dawladdiisuna talooyin badan dadka cilmiga leh iyo aqoonta ay ka qaataan iyaguna hogaankii wadanka ah oo wax bara badan garanaya qurbajoog haday noqoto qolqoljoog haday noqoto iyo haday ummaddu inteeda kale ee bulshada inta kale ka tirsan mar waanan hubaa in la gaari karo horumar iyo wadanka ictiraaf iyo dawladnimada aynu hiigsanano haddii wada jir wax loo wada qabto aad baan ku salaamayaa waad mahadsantahay
aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdikarim xaaji Ibraahim Nuur waanu kaaga mahadnaqaynaa waraysigaagaas aad naga aqbashay radio Hargaysa nagu soo boqotay mar kale iyo inta dalka joogtana waanu soo marnaa aad baad mahadsantahay aad iyo aad baan ku salaamayaa waad mahadsantahay dhammaan waan idin salaamayaa maamulkeeda ilaa wasiirka ilaa Hargaysa shaqaalaha ilaa cid walba fursada wanaagsan aad ii siiseen maanta inaan halkan wixii fikradeeda ka soo dhigto wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh guntiga gabagabadii barnaamijka xoogaal ayaa la soo gaaray waxaanu idinkaga teganaa mid ka mid ah heesaha ku kaydsan qolka kaydka hadalka ee radio Hargaysa farsamayaqaanka isku dubaridaha habeeyaha dejiyaha barnaamijka Axmed Xuseen Cali Cawaale ayaa dhageystayaasha u soo xulaya heesta aanu ku soo gabagabeynayno barnaamijka xoogaal tariyayteenu dib u kulmayno haddii Allah uu dalay raali ka noqdo dhammaanba waa howlwadeennada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo idin leh tariyayteenu barnaamijkan oo kala ku kulmayno sidaas iyo nabad geliyo waa hagaag dhageystayaal intaas waxayna